بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ميلاد جوكتان ومركلة يو أيرو تي في يو برنامج سيديا نوغا براتين إن أنقبتل إنتكا قسوة تبينو دبعا المانتا وحنو كاهد يدوننا برنامج أنا ومقع درني أموروها سياسة دا جيسكا أفريكا قارحان دقال كالصومالية برنامج كاوحا يقوم مرتيعة المبارا مضح بنان أحنا قراء كنتي إذا عدا عالمي أنا أتبيا حالها سياسيه جيسكا افريكا كجيره مدن حسن يوسف وال او كتتن دليرده سومالي دغودك انجليزكا مربدنا هولانا كسو عسوني ايرو تي في برنامج كما انت انو قال دونا ارمه امورها سياسيه وحنو كو هوغو تسالن دونا اما كو فاقدي دونا ارمه بدن او دول هغانيو ددك سوماليهت مركه كوباد مدن حسن كسولو ايرو تي في فيصل وما سنتي وادوه وي هي سولوين كديب رنتي حسن دوان واحد غاد دولكي meela badan oo kamida qoraalo badan oo aad heer caalami ah oo aad u tabisay yani ayaa jira inta badan waxaad ka hadashaa dhaqaalaha siyaasadda dhaqanka iyo guud ahaan arrimaha geeska iyo xiriirka ummada Soomaaliyeed iyo caalamka bal marka kubad adoo soo xoorinayo maxaad inooga sheegi kartaa xaaladda maanta uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya bismillaah wa mahadsantahay Faisal markale dawadayaashana waan salaamayaa horta marka hore EB hanaga samata bixiyo saymaha iyo dabeelaha sumaysan ee ka dhacaya dunida daafaheeda dabcan colaada ayaa jira qalqal siyaasadeed ayaa jira degelka aanu deganahayna strategy ahaan aad baan ugu nugulnahay saameynta dhibaatooyinkaas dhanka Soomaaliya runtii dhibaatooyin badan ba dalka ka jira ee dabcan rajooyinna way jiraan oo rajada laga ma rajadigo rajooyin way jiraan in EB uu dalka noo hagaajiyo wax wanaagsan aynu rajaynayno run ahaantii dhulkeenna dhaqaale xumaa ka jirta waxaa ka jira dhaqan guur baa ka jira dhul ballaarsi baa jira dhiilo colaadeed baa jira marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waxay u baahan yihiin hoggaamiyeyaal siyaasadeed iyo in la abuuro saaxad siyaasadeed oo de waxaan wax ka qabata marka tan dhaqan guurka kale tusaale oo kale wadankii hadda waxaa lagu arkayaa waxyaalo badan oo dadka dhaqankoodii bedelaya oo waxyaaladii aan fiicneyn dhaqanka iyo diinta midna aan ku fiicneyn in loo soo waariday dhulkeenna in hadduu EB ku idmaayo ay jirto in magaalooyinkii deegaanimada iyo xoolo dhaqatada iyo waa wax dhaqan aan u leenahay dabcan waxaa jirta dadaalo badan oo la doonayo dadka in lagu soo barakeeyo oo lagu soo magaaleeyo iyagoo de ultan wax solution yani xaalad kale oo wanaagsan iyo nolol ka wanaagsan oo ay kaga soo horreysa magaalada ay sii jirin ayaa si ula kac ah loo soo barakeenaya marka arintaasi dhaqan guurka waa halis jirta weeye dabcan waxaa kaloo jira waxa weeye dhul ballaarsiga uu jira waad aragtay oo hadda damaca guracan ee toolka oo ay rabaan in dhulka la qaato iyana way jirta oo way aad bay u xoogan tahay dabcan dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay meel yacni dagan oo hibil libisil oo meel yaal dabcan cid kalesta ay soo hunguriyeynayso marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa jira odeeda u baahan de hoggaamin wanaagsan iyo de in waxaan la yala yimaado qorshe looga baxo wayahay runtii waa arrimo runtii murugadeeda leh marka si fiican loo lafaguro hadalkana waxaan carab ku adkaystay hoggaamin jara baxsan oo fahansan waxaan in la helo ma isleedahay hoggaamiyashaasi way joogaan bisa waxaad leedahay weli ma oran runtii ma arago hoggaamiyeyaal ka samatan bixin kara dhibaatooyinkan Soomaalida ragaadiyay ceebaha la caadaystay ee loo caal waayay ma jiraan waxa weeye dhibkan waynu ku jirnaa dabcan waanu iman doonaa arrintan kale ee hadda ay jirta laakiin anigu waxaan dhahaa dadkeena waxa haysta qalbi jab qaracan leh qalbi jab qaracan leh waxa weeye yacni wixii dowladnimadeenii dumiyay oo aan dadka laga daweyn marka iyada waxay sababtay quus bay sababtay
وحي سببته وحوي قبكي يقيمك يغوصوا العي وحي سببته وحوي قوقو إيو إن دكي أي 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 قبيالتي أما قبيلكي أي أي بوسكي قرنك أي أي كوب الدلال طبعا دي يعني كل سوني دي قرني ما دي دكي أي كوب قبين أي ماشة دي كبنيين أي كليين قبيلك مركا دو على غيها با إن دد بدن أو حتى نداون أيه مركا وهر إنسان سويديان ورب أنت أدو حب نوشي نهرت كوماتي ama ninka soo wan naqaanay waa reexba marka dadku waxay ku jiraan xaalad seeran oo markasta ay soo xasuusanayaan xanuunka ama dhibaatooyinka ay ka dhaxleen wixii dhibaato ahaa oo burburku keenay marka xeentaabkaas bay dadku ku jiraan marka maxaa loo baahan yahay marka waxa loo baahan yahay wax weeye wax daweeya oo ka saara arintaas een weeyahay een waxaad kala runtii aad muhiim u ah oo aad imika marka inta baraha bulshada iyo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed ku dhooda waxay aad uga hadlayaan kalsoonida iyo qaranimada inay san jirin qaran la isu dhiibo oo la isu hibeeyo oo runtii laga la sugu karayo deey hogol caafimaad qabta laga sugeeyo inay san jirin ma la qabtaa daayarta iyo dadka maangalka ah ee aldoorka ah aragtidaas ee wataan sheega weey meesha kalsoonida ba ka baxday markii kalsoonidii ka baxdayna dadkii waxa ay kalsooni bidayaad wada dadkaysid xaafad walba calan bay sameysataa dadkii marka ee faa'ada dambe dabcan wax fiican oo si fiican u shaqeynay ma yana arag waxa hadda dhacaya waxay aaminayaan dabcan u qabaan in de wax iska caadi ah tahay oo fiican oo lamid ah waxa yaraha ka dhacaya dunida dafeed laakiin nolosha meesha Soomaaliya ka jirta waa nolol aad u adag weey ee nolol waxa weeye aan hormar sameeyne markii la damcaba in dad badan waxa jira dadaal badan ku bixinaya in dalku hormaro dadaaladaasi marka mar walba waxa ka jira dibdhac iyo gaabis sababtuna waxa weeye aasaaskii ayaa qariban oo haleysan een weeyahay een su'aashan isbitaal oo gasi talowno dadka qaar waxay qabaan een kala duwanaanshaha ama kala duwanaansha aragtiyada siyaasadeed ee dhulkeena ka jira ayaa uriya hadba dadka imanaya ee hoggaanka qabanaya ee dadka qaar waxay leeyihiin dawlad waliba hadii la siin lahaa waqti ku filan waxa laga yaabaa inay wax qabato laakiin dawlad walba iyadii oonan waaga u bariin ayaa la turaan turaynaya dawladna cadaawad iyo wacba meeshii ka soo baxaya qolada kale timaadana waxay ka soo bilaabayaan meel gelgelinay ka soo bilaabayaan iyagii wax saxaaba leh hadana ayaa hadana laga daba imanaya masleedahay siyaasadda ma faahfaahsanin in dibaato weyn ba horta waxay ka jirtaa ee dhinac walbana marka laga eego dalal walbana marka aad eegto dibaato ka jirta waxa kamida fahanka federaalka waa dibaato jirta weyn labo waxa dibaato ah waxa weey dastuurka hadda inoo qaran oo hadda la doonayo in la qabyo tiro ee qaabka dawladnimadeena aanu u dhisnay ba iyana qariban marka hatta hadii 10 sano la siiyo dawladdi timaada 10 sano la siiyo arum ma aaminsanay in ay wax qaban karto sababtuna waxa weeye waxyaalaha aasaasiga ah oo dhan ba qariban weeye waxaan u imanaynaa qodobkeena labaad oo ah runtii mid xasaasi ah sidaa sheegtay arrimo badan oo wadankii waxa ka jira u baahan in mid walba si gooni ah loo la fuguro waxaan u imanaynaa dhawaan waxa la uriyay wax la yiraado wax ka bedelka ama kaabida dastuurka waxaan ognahay dastuurkan in badan in loo jilbaxnaa qodobba waxaa jira oranaya dastuurka ma qabiyo tirma karayo hadii aan la helin maamulka la baxay Soomaaliland oo kale imika ilaa 4 cutub ayaa la soo bandhigay dad badan waxay leeyihiin xilli dastuur la faragashado lama joogo oo dalkii ba dhig baxaya oo dadkii ba u baahan in la barakacayaal oo guryahooda lagu cisho adoo ma isleedahay dastuurka waa lagu degdegay mise waxa isleedahay waa hal abuur fiican in dastuurka arintiisa la bilaabo horta waxa weeye dastuurka dhameystir iyo wax ka bedelis yani bedelis waa laba arimood oo aan kala duwan weyn een anoo horta dastuurkan waxaan qabaa inuusan xalaal ahayn sababtuna waxa weeye dadka Soomaalida iyo dhalinyarada in loo sharxo ayaa loo baahan yahay xageebo dastuurka ka yimid
دستور كان وحويه مشروع لغايه او لو دباتيو ايتوبيا وحا اي سميستاي فدرال قوميه كدس سوماليانا وحا ليير فدرال قبيل كدس الله سميه ودركتي مركزتا او اي دعدو خلاف سياسيد او يمادو dadku siyaasiinta iyo nidaamka dawliga dastuurka looma laaban karo kasta dastuurkii waa iska hor imaanaya ujeedkiisuna maba ahayn markii horeba in wax wanaaga oo yaani uu ka taliyo oo loo sameeyo arinta marka wax ka bedelista dastuurka anigu de dastuurka waxaan qabaa gabigiisaba horta in la bedelaan qabaa laakiin xilligan ma aha kuma haboona in dastuurka la farafareeyo oo haddii ma aragtay wax laga bedbedelo sababtu waa weey Soomaalidu dhibaato ka weyn oo kala badan ba haysata dhibaatadaasina waxa weeye kalsoonid ma jirto waxaan kala oo jirin waxa weeye hay'ada dastuuriya oo dawladeed ama xarumo dawladeed oo adag nooma dhisna sidaas darteed isku day kasto la sameeyo in dastuurku wax laga bedelo waxa ay kicinaysa xasaasiyad iyo dib u eegis mid ka loo arbaa inaan ku sheego waa weey dastuurka dhameystirkiisa iyo qaybtirkiisu macna ma sameeyayso hadii fulinay ay san jireen fulin sharciyeed haduu san jireen Soomaali waxa kama aan fulin sharciyeed ba kama wada aragtaa dad waxa weeye qaabka dawladdu ay u shaqeynayso tan hatta kelimatiko horreysay u fiirso waxaan moodaa qaab yaani hal shakhsi qof ah kriya oo wuxuu rabo iska sameeyo oo deemaarad dowladnimadiiba ay noqoto wax boorso ku jira marka waxyaalo badan baa wixii ku gidaaman yihiin haykalka dowladnimo iyo fahanka in la helo yaani siyaasad ku dhisan yaani tala wadaag iyo wax wada cun iyo maaratay yaani Soomaalinimo ku dhisan baan beesha ka maqan saas darteed waxa weey muhiim ma aha maanta in maaragtay liirada dastuurkii ba maaragtay wax laga bedelaya mid kale qaabku wax loo bedelaya waxay tahay qaab Soomaalida ay keenis khilaaf keenayo in hadii liirado qodobada isqilaafsan oo de yani keenaya mar walba iska horimaadka iyo isdiidka keenaya annu turhaan bixino oo annu faafreebno taasi wax la garan karo weeyo macquula laakiin nidaamkii yaani bal 4.5 ka qadarada iyo wixii qaabkii oo dhan baan hal mar bedelayna iyadoo aan tala wadaag iyo de lafugur qoto dheer aan la sameyn waxay kicinaysa wixii aan aragnay waad aragtay farciiskii ka yimid diidmadii ka timid iyo de waxa hadda taagan oruntii ah in ma aragtay siyaasiyintu ay aad u kala fogaadeen een way een isla qodobkan waxa jira dad badan oo ku doodaya een madaxda hadda joogta ayaa dastuurka waxay u riixayaan ama ku xaglinayaan danahooga inay ku fushadaan dad baa sidaa qaba isla su'aal kala meesha ku jirta wadankii waxa leeyahay maxkamad dastuuriya ama maxkamad sare oo kama jirto marka labadaas adoo isku laraya een madaxda aragtidooda iyo sida ay wax u doonayaan iyo wadankii oo lahaynba maxkamad wax kala saarta sidoo aragtaa in dastuurkan uu dhameystirmi karo een arinta maxkamadda dastuuriga mar walba waxa weey waxay ahayd cilad taagan oo loo baahnaa mar hore in la cilad bixiyo ama la dhiso een maxkamadda dastuuriga laakiin sababta loo dhisay baa jira een waxaa jira yaani wax Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh waa dagaal 2013 kii aragtii la yimid leeyahay vision 2016 oo aragtii ahayd in lagu dhameystiro dastuurka lagu qabyo tiro dastuurka qofii cod la gaarsiiyo hay'adii kale ee dawliga sida maxkamadda sare iyo labadan in la yagleero ma aysan dhicin sababtiis u dhicin wax kala ma aha waxa weeye tamac siyaasadeed ee hoose oo muddid maaragtay in laga macaashiyo ayaa wuxuu keenayaa in dowladnimada hore loo dhaqaajin saas darteed qoloyinkan qaba in dana gaar ay tahay dabcan way u ekaanaysaa sababtoo ah waxa weeye hal qof go'aan kama gaari karo oo ma dhigi karo waxa weeye hadaan saakan soo toosay waa in waxaan la bedelaa yani ma dhacayso dastuur la sidii sabab wuxuu qaataa waa geed socod dheer iyo hawl badan buu baahan yahay in lagu bedelo marka sidaas darteed labadaas aragtiyoodba iyadoo aan noo dhisnayn hay'ad dowliga oo adag iyo dhankan kale oo laga arkay damaca hoose ee siyaasiga
labadaas ba waxa ay saameyn ku yeelanaysa waxa weeye in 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 hawshaani ay ay hor u socoto la sameeyo horimaadi qilaaf bikeenaysa waxa gaad waxaanu ku sii siqeynaa qaybiyaha ugu dambeeyay barnaamijkeena gundhiga iyo gabagabada iyo qodobkii ugu muhiimsanaa ama buuda barnaamijka aan ilaahdo ayuu soo gaarnay dabcan dadka lagu soo biiray waxa imika halka ila fadhiya xasan yusuwaal oo runtii ah dhindhan yar ah oo in badan wax ka qoray arrimaha Soomaalida mudan xasan su'aashayda ugu dambeysa barnaamijka iyadoo ay gunaantii noo harseen waxa weeye dhawaan dalka Itoobiya bishiina wadaartay koodi bishiina wadaartay ayaa dalka Itoobiya Dr. Abiy Ra'iisul Wasaaraha oo gaamiya iyo maamulka la baxay Soomaalila Muuse Biixi waxay heshiis jariska xornimo ah oo caalamka runtii aad uga dhiig looga falceliyay lagu galay magaalada Addis Ababa heshiiskaas oo sheegaya dhaxal wareejin wax lagu yeelay oo badda Soomaaliya iyo Bariga ah heshiiskaas tan iyo maalinka maanta murama ka jira Soomaalidu caalamka ku nooleed mutaharaadyo iyo diinmaalka loo rimid bulshada gobolka awdal ku dhaqneyd oo heshiiska lagu dul gooraynaa tan iyo maanta way miyahnaabayaan runtii wili galgalashay ku jiraan arrintaasi dhinaca sharciga iyo dhinaca kacdoonno cusub ee wadanka ka dhici karaan iyo geeska iyo mustaqbalka sideed u aragtaa horta sharci ayaa qaan ma ahayo dhanka sharciga kama eegi karo laakiin dhanka kalaan ka eegi karaa horta waxaad moodaa baraadliye inaannu ku baraarugnay arrinkan damacan abiy laakiin anu saddex arrimood ka eegaya midda koowaad waxa weeye ujeedada damaca Itoobiya midda labaad oo ah duruufaha dowladnimo ee dalkeena ka jirta iyo danaha guracan ee dalka iyo midda saddexaad oo ah waxa Soomaalida la gudboon horta waxa weeye damaca Itoobiya ee ku aadan dhulka Soomaalida gaar ahaan Sayla waa mid aad mid soo jirayna waa mid mar hore ay doonaysay Itoobiya inay mar walbaba ay Sayla gaar ahaan Sayla ay hesho dadku inta badan waxay ku xasuustaan heshiiskii Minilaq uu la galay Ingiriiska oo la yiraahdo maaragtay Anglo Abyssinia Treaty ay yiraahdaan 1897-dii qodobkii saddexaad uu dhigayo in harar iyo isku furo Sayla kaasay ku xasuustaan iyo dee yacni arintii Hawt iyo in ay ku kala bedeshaan iyo Sayla labadaas dadku inta badan xasuustaan laakiin mar walbaba Itoobiya damacaydu waxay ahayd in ay Sayla ay hesho waxa dhacday marka waxa weeye waxaa jiray waxyaalo badan oo u diidayay inay markaa ay helaan gumeystihii oo iyagu markaa diidanaa iyo dee in badan oo dee u suurtageli weeday oo maaragtay isku dayeen hadda marka maxaa sababay waxyaalaha sababay waxa weeye hadda yacni waa midda aan leeyahay waxaad moodaa annagoon baraarugsanayn inaannu ku baraarugnay waxa weeye abiy hadda markuu yimid qorshihiisa koowaad ba waxay ahayd in uu maaragtay baddaas u helo sababtuna wax kale ma aha nimankii Tigrayga ahaa waa tii ku guuldareysteen in ay maaragtay casab iyo Eritrea ay helaan waa tii dagaalkii ku dhacay 1998-dii waa u suurtageli weyday marka waxa dhacday waxa weeye oo muhiim ah in maaragtay dowladda Soomaaliyana lagula xisaabtamo oo la weydiiyo waxa weeye Itoobiya waxa ay ku jirtay warlalis iyo qayladaan iyo waa waray bay ku jirtay iyadoo adduunkii u qayladaansanaysa hay-adaha iyo dadka wax qora iyo kulli in ay maaragtay dadka ka gadeysay 120 milyan badlaan ma noqon karto yacni waa wax aan la yaabo weyn qayldayid weyn intaasna waxa weeye dowladda Soomaaliyeed barbaqaanka waa looga dheeray yacni waa la iska aamusnaa midda kale cajiib kale waxa weeye dowladdu waxa ay tiri heshiiskan hadda waaban ogeyn bay tiri maxaa marka waxa weeye looga farcelin waayay maxaa maaragtay sida nimankan Itoobiya ay sameynaysay oo adduunka u qaalidaaminaysay u lahayd xaq maaha Soomaaliya oo maaragtay 12 milyan yacni inay intaasoo bada haysato yacni waxa weeye gaabis anaga dhankeena ka yimid marka waxa dhacday walaal waliba aan ka dhexgalay oo ra-iisul wasaaruhu ku anducunayo badda Soomaaliya way ka badantahay oo badda ka badan maxay Soomaali galbeed bad u heli weyday maxay afar bad u heli waayeen ana dowladihiisa inta Soomaali dhaaftay ayuu wuxuu u quuri laayahay dadka Soomaaliyeed ilaahay dhulka ku gaadiid yeelay inay badda iyaga lahaan karaan
iyo xataa u diiday ha mid kale uu ku dooday waxa weeye ee dhibaatada dalka ka haysatay gudaha ah ayuu wuxuu leeyahay badlacaan ba sababtay iyo dhaqaale xumadaan iyo badlacaanta ayaa keentay yaani Ethiopia dib ka haysta waa dib ka weyn waxa ay badal xalin karto wadanka siyaasad ahaan dib ba haysta ee social ahaan dib ba haysta ee waxa dib ugu soo noqday dhibaatadii ay maleegaysay ay ahayd ma aragtay Soomaaliya uu leeyahay uu maleegaysay oo federaalka qabiilka ku dhisan ayaa iyaga dib ugu soo laabtay qoomiyadey isku kala qaybiyeen haddana way u kala go'ay marka dhibaato arinta jirta marka waxay tahay abi fagaare ayuu wuxuu ka yiri xoog iyo xeelad miday tahayba anuu badbaan rabaa maxaynu ugu diyaar garow okay waxa dhacday marka waxa weeye maxaa marka sababay in xilligan uu ku dhiirado waxa waxa keenay wax kale ma aha wasan shay weeye waa daruufaha dowladnimo ee dalkeena ka jirta iyo danaha dolka ah ee ina jira oo aad aragtay Ethiopia waxaa jirta wax leedahay ku qabsan ku qadibaysa Kenya badaniba ugu qabsatay maantana waa aragtay cid jac ka dhahaysa cad loo gooyay liba cad loo gooyay maanta wax ka hadlaya ma jiraan Ethiopia yani Kenya xub bay ku joogtaa Soomaaliya waa kar soma cidda haysa ma aragtay dadba waxa leeyahay sharciyad bay ku joogan oo ma aragtay waxa ka tirsan admis bay ka tirsan anigu sidaa ma qabo admis sharci ahaan legitimacy yes labadii kun iyo 12 kii waa lagu soo diray amison laakiin waa inaan isweydiino waxa weeye Kenya iyadoo qaraarkii qaramada bidoobay uu jiro 1726 labadii kun iyo 6 ayay xoog ku soo gashay Soomaaliya ujeedkeedu waxa ahayd bada inay qabsato sidii been jubalaan joogtaa de marka in maaragtay markii maxkamadda adduunka ay noo xukuntayna maxkamadda adduunka tirana ma baa aqoonsanay wax sheegays marka waa xog bay ku joogtaa way marka waa gardarro garab xog ma loo waa gardarro garab oo way Ethiopia waa taan Saudi way waa gardarro garab oo way shalay markii NFD la bixinayay markii Soomaali Galbeed la bixinayay waxa weeye way ogaayeen waa loo garbiyay waa loo hiiliyay maantina abi waxa la yiri karow soo dhic waayay baa leh laan adag buu haysta ninka la yiraahdo abi sababta uu ugu dhiiraday inuu fagaare ka yiraahdo xoog iyo xeelad ma ku qaadanaya adan waa uu ogyahay wuxuu ogyahayna waxa weeye duruufaha dowladnimo ee Soomaaliya meesha ka jira in dad yow kale hadda waxaanu Jubaland iyo Kenya ayaynu ka hadlaynay waxaad Soomaaliya ay maqli doontaa iyadoo dhul kale isku haysto oo dowlado kale ay ugu haystaan na waad maqli doontaa ka hor dhicmaayo een weeye een halka qodob badan ka weydiyo dad badan ayaa waxay leeyihiin caalamku waxa ka jira shuruuc iyo suudimo loosuma talaabi karo dadkaasi waxay ku doodayaan abiyu inuu dhibaatada siyaasadda gudaha waddankiisa ka haysta qoomiyadaha kala fadhiya dadka drones kale la dhacay iyo miiga iyo diyaaradaha qumaartiga u socdo ayaa aad sababa gaafureyga marka waxay leeyihiin dad badan dhinacaas marka laga eego sharciga dee sharciga caalamiga ma jirin karo marna waxay leeyihiin sidoo kale dar kale gudahiisa waxa ka jira ayuu ku dambaabasaya ayuu Soomaaliya ku sii jeedinaya labada qodob sidoo aragtaa sharci hadii sharci jiro waxaan ku wiiray qaraarka qaramada midoobay ee Kenya wuxuu ka celin lahaa Soomaaliya inay xoog ku gasho maanta badahena cid control shaama leh cid wixii rabaa laga sameeyo xuduudeena Ethiopia meelo badan bay dalka joogtaa een sharciye bay ku joogtaa een idaba kala jooga een waxa weeye waxa la yiraahdaa sharciyad baa adduunka ka jirta anigu waxaan aaminsanahay iyadoo sharci u jira adduunka haddana in wax lagu kala baqay jirto maanta Soomaaliya waxa weeye waxyaalaha ay isku haleenaysaa inta badan waxa weeye arintaas waxa u soo laaban doona waxa weeye waa dalal kala weey laakiin meesha maslaxad baa jirta waxa jirta waxa weeye dana ka dhaxay dawladaha ka dhaxay adigu markii aad rabtid waa inaad miiska wax soo saartaa laakiin afqalalan iyadoo gurigaagi ololayo oo dhibaato adigii ku haysato waxba ma ka gadi kartid dad yoogaas kale marka midan istaraatiijiyadu waa soo laabanay laakiin waxa weeye arrinka Ethiopia waxa sababay dhibaatada anaga gudaheena inaga haysa oo inaan is arki karin oo aan isdiidanahay waxa isdiidan maaha dad yooga iyo dadweynaha Soomaaliyeed maaha waxa isdiidan waxa weeye waa siyaasiyiintu way iyagu garan waayay sidii danahooda gaarka ah
أفرين هايين تنت مجتمع أنا أفرين لبدي دراد سدي أي ما سوا في شلها بدون كنا نبيك كده بركة وفشلوا بركة أردت كلام إيش شفت وعوي كرتردا زقرب كهوب تديو كله أو دمع كله ودن كان ودي يعني أقول لا صومالي ده إن أنت أصول ولا أي حي ستة أي ماشي كتير ماشان وباب ويدور بلارسي عن شيء جيوي صومالي واحد ربعين لك رقيب صدق وحوي شرع دونك أو كل علة ضد بدنا واحد أركع كدودة يا ودي ويا قانا كدودة يا تي شاطر بويا الأفريقيا يونيون ماركت إن أفريقيا لك رقيبين وإيسا أرنتاسي وحوي هالسكي اللوب وحوي صدق الصومالي ده هو مدة أنصو لابنا يا واحد لقبون صومالي واحد لقبون وحوي لابنا أريمودا الشيء أريمت دبت يمد كده والله أريمودا الله ما أصلا أنكل مارمي دي أن رمنو إن أنو تلكان للدفاع ولا الوحوي وحباهن هاي إن تلك الهجاتي تاي توحانو نري إن وحان لي وحان وحان ربا إن شيء والله أريمود بعد تل دبوا نكتا تل واحد دبوا نجا دول دعمو إيه دكتور نمو لبا أريمود نويت دمية واحد دمية وحوي دنا الدولة هي ترير سكية، لبا أريمونا ويد لسان، واحد لسه واحد وي سكتومني يهو جامية هملا دروسلة، لبا نو واحد أديدا دكنا شاي أديدا، وأدون سيدتبن يوحة أديدا واحد ويدت كيسو ما ركتي استيدا، أدون سيدتبن حاولت شيء لا فقر يفوت يفرق لينتش الشيء، ولا لو مركب واحد وي هدي الربعين لقبه واحد نبكي إنها يستا. وحن وباهن هاي هو كاميال هملا تروصله. وياه. and خلاص كانوا سيانو قبدي عن أسوبنا لأنه and دوان مدحينا حسن شو محمود مدحينا فدرال كا سوماليا وحى وسوق له هشيسية دفاع أو آلو ترى بدن عدان قلدين وحوت تجي مصر وحوت تجي تركيا إمارات كوريا لو ما شل درعنا وحاوي وتي مراكش كا يعني هشيس كنوع على لقلي and ما استلنا مدحينه دلاليا أو دفاع وطن كي دتك دفاع الهاي يو عيدمدة التوبار الهاي يو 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 حيا وبطن أيو دي ليش بنتو جالس قلنا جاي مثل هذا مدعونه ودالية مسوي حصل هذا أيوة الرمك لا وحبك لا شيء ما يمدعونه ودالية إن رنتينا إن ونوهم بليان إن أول حلنا هاي تدال كاو وأنا سيلة بتشبرتها لكن أرين بعشرته أرين شتا وحي تهاي لبلا سكوه اللي معي واحد سكوه اللي واحد ويا إن يعني من أدركت إن ذلك كدفاع ديد لأن إن ما أردت غلاف يو قلق السياسة ديد أت كعيسد وحس قادم كلامه وين هو إن أسود شيستو أرنت الدفاع ذلك أو حكيو أرمه هندستور كيو وحيا لا لحري لو كينيا حساسية دا إن دتك أي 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 إسكوري ماذا مركو حوية إن مدة كله أو ماشي كتير تاو واحد هاي أو الربعين لو لقفيت شكل هذا حوية طبعاً سنسانت هذا وين وراء تلالك عن صاحب هذا ناحي أما تناح أنا قاله واحد شيء كوي استيدن أو طبي بسينا سيدا أهان تناح حاجة وحوية صرت كل ماها إن ده استيدن أو طبي بسينا سكوا إن أتكل أحلى السيد إن أدي أتاجر كهشيد أنا وحرب بهان ناحي إن استراتيجية أهان يعني تنتينو أي عدحي لو إنا وهم بليين يا يعني هيريك لسه مي تركي يرتريا جارهان طبعا وحنا من سنة هاي اللي بدأ سيدل إني سومالي وحبة تنتين بنا من سنة هاي حدنا ديار يهين إني سومالي أي وحبة كعويا مركا إن و و و وطلاب في عوي ويه إن جنانتك مدن حسن dadka Soomaaliyeed ku dhageysanaya barnaamijka la socda lana socon doona kuwa ku dhaqan gobolka Awdal ee iminka runtii damac weyn ku foogan yahay iyo bulshada Soomaaliyeed u jeelan dowladnimo iyo hoggaan fiican iyo dadka qoloweynta ee haldoorka Soomaaliyeed wuxuu baaqad u diray Soomaaliyeed waxa uu soo jeedinayaa waxa weeyo carabka ku dhuftey qabiil qaran qowaa waxyaalaha aan maalin dhaweeytan waxaan dhageystay mayrki baydaba magaalada baydaba wuxuu yiri hadda korban waxa la kulmay biir gabre nin la oran jiray korneel ahaayo xamar horso xamar xasuuqa ka geystay ayaan la kulmay wuxuu igu yiri biir war reerkiina
وتان مكدفع عني قبيل هبل يا قبيل هبل مركو عن كوي ريبو يري إن أقول نصوتا إذن كو تكرية أنا هو كده سين إني ما أنا ندفع وحوي يري هذه التكرية إيه واحد ترى هذا إثيوبيا ده وعلى مركز الصومالي ده مش شيء وحوي قبيل غرنا قوة واحد لوس مي فدرال كقبيل ككل سن وحوي إن ماش وكبحه قصد كي أها صومالي إن النقطة قرن وضلة وحماش كم قوة قصد كي إن صومالي ده أي نقطة قرن وضلة قبله مركز صومالي ده وحنا بينا وشيو وأن إن أنا نقرب إن معرفت يعني اللي قرموي أو اللي سوي ديوي هدي لا أريمود بمان تشيله لا صومالي لا أريمود وحي يقبل باهي بدن تاي ما تشوف مركز قوة ده وحوي إن دلك عدو ولا قد دفاعه مد الله بعضنا وحوي تدوينها إن عافمات كود الله طريقه ما أنت هداك وفير ستين وحوي وادرت ميل وبعده باشيرة وربعين ولقى قاتان مد الله بعضنا وحوي ما أنت تو أديجي عافمات إدلكا وبروسين ما أنت وادرت العجها إنه جب حيا تركي إيو هي هندية عافماتك ومليون سب دولارز أديجي عافمات إدلكا وبروسين ما أنت قف أيضاً سامين كويلة متشت أريتاس عافمة. مركو على ليه وحوية؟ الله بداس الريموت بان سؤال وسؤال. الله بدونا قبيل وحكة ما قبنا كرا. وحكة قبنا كرا وحوية إن لحرة قرن ودلة إن لحرة. سبب سيد الوجه اللي كرنا وحوية إنه سكر عافنا كل سنة الردة إنه قبنا إنه قرن قلنا قبيل وحنا طريق اسمه. إن ده اللي يرد قارهان كوف عادة تنبين. أي أوك عن تلكودا. ويدفعان دولدود اي تاغيران او لسكا الاليو قب قب اي قول قولين ان انتا سمسو جيدين يا سوماليد اديات بادو ما سنتهي انتا يونكو سواف ميرينا برنامش كيني ماتا غال لنا مولاها سياسيات دالك سوماليا رنتينا او مانتا او رنتي سوين او قاعد لي خراق داد ير فلانقياه داد ير بادونا حسن يوسف وال او حرينا هالكان برنامش بادونا عن اوغا وريساني kuwa kale oo muhiim ah insha Allah ku wareysan doono waxaanu ka hadli doonaa qodobo badan oo hal door ah oo runtii u baahan in la fogaaro oo aanu hadda maanta waqtiga u helin Hassan Adiyad Bakar Madcelin leeyahay Facebook ma sadaa